kusoo dhawaada warka subaxnimo caalam sida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subad karabta aroga meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo khamiis ah qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah shariif xasan shiikh aadan iyo xasan cali khayre oo kulamo qarsoodi ah yeeshay islamarkaasina ka shiray sidii ay dhulka ula jari lahaayeen madaxweyne farmaajo si kastaba ahaatee kulamo qarsoodi ayay yeesheen wararkii ugu dambeeyey dhowrkii habeene u dambeysay waxaa magaalada muqdisho kulamo qarsoodi ah ku yeeshay shariif xasan shiikh aadan madaxweynihii hore koonfur galbeed iyo xasan cali khayre kulamadaasi oo la isku dayay in laga qariyo warbaahinta iyo saaxiibada labada siyaasi ugu dambeyntiina warbaahinta heshay ayaa waxaa intooda badan looga hadlayay sidii loo abuuri lahaa isfahaysi siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin shariif xasan iyo xasan cali khayre islamarkaasina labadooda ay ka arsan lahaayeen farmaajo maadaama ay dhibane u yihiin xasan cali khayre ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya ayaa doonaya inuu isticmaalo shariif xasan dagaalka dhan ah kuna isticmaalo madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasiin iyo fahad yaasiin oo uu asbuucyadii u dambeysay ka abaabulayay magaalada muqdisho xasan cali khayre oo shacabka muqdisho u arkaan inuu kula dagaalay awoodda dowladnimada ayaa marnaba lagu arkin meel fagaaro ahay ama bannaanka ugu soo bixin gurigiisa uu ka degan yahay magaalada muqdisho tan iyo markii xilkii laga qaaday maadaama dhadhaqaaqiisa iyo inuu safro aad loo yareeyey dhanka kale xasan cali khayre oo weli gadaal ka maamula shirkadda shidaalka ee soma oil ayaa u sheegay shariif xasan inuu hayo dhaqaale ku filan oo isagu soo sharaxi karo jagada madaxweyne islamarkaasina waxa uu yidhi shariifow ka jiifo dhaqaale aad u faran badan anigaa inoo haya islamarkaasina madaxweyne farmaajo aan dhinac ugu soo wada jeesano shariif xasan oo isaguna danaynayo inuu dagaal siyaasadeed ku qaado madaxweyne lafta gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya master mursal oo gacan weyn ka haasta farmaajo ayaa dhankiisa doonaya inuu abuuro isbahaysi uu suuragelinayo inuu ku guuleysto dagaalka siyaasadeed ee uu doonayo inuu dib ugu soo laabto siyaasadda dalka soomaaliya maadaama shariifka lagu goobtay islamarkaasina si qasab ah gursiga looga qaaday lafta gareenna lagu fadhiisiyey mid ka mid a ayaa sidaan yidhi waxaan shaki iga jirin in ay labadaasi nin ay dagaal siyaasadeed ku qaadi karaan farmaajo iyo xulufadiisa laakiin mid ayaad iga qoraysaan maanta ugu dambeyntii labadaba mar kale ayay wadageli doonaan qabuuraha siyaasadda haddii shariif xasan aan talo siin lahaa waxaan u sheegi lahaa war ka dheeraw xasan cali khayre haddii kale weligaa siyaasad kuma soo noqonaysid sidaa waxaa yidhi xildhibaan ka mid ahi xildhibaanada saaxiibada lahaa shariif xasan shiikh aadan oo laga gaabsaday in magaciisa loo adeegsado warbaahinta waxa uu intaasi ku daray in xasan cali khayre ahaa shaqhsigii loo isticmaalayay in shariif xasan lagula dagaalo kursigana laga tuuro koonfur galbeed kaas oo dhaqaale ku bixiyay sidii shariif xasan loo bahdili lahaa loogana ceyrin lahaa kursigii uu horay ugu fadhiyey wayna dhacday oo markaasi farmaajo iyo fahad yaasiin ayaa adeegsan jiray xasan cali khayre shariifna sidaasi ayaa godka loo geliyey shirkan qarsoodiga ah waxaa goobjoog ka ahaa maxamed cabdikariin gamba oo gacanta ku haya dhammaan hantida uu xasan cali khayre ku dhacay magaca ummadda soomaaliyeed islamarkaasina shirkadda soma oil uu mas-uul ka yahay xasan cali khayre si kastaba ha ahaatee xasan cali khayre iyo shariifka ayaa macquul ay tahay in ay dagaal xooggan ku wada qaadaan fahad yaasiin iyo farmaajo islamarkaasina hantida ugu badan ay ku bixiyaan sidii uusan mar kale usoo laaban doonin farmaajo maadaama labaduba ay iminka yihiin dhibane farmaajo iyo fahad yaasiin dhinaca kale kenya oo xayiraad saartay dad lagu eedeeyey maalgelinta ururka al-shabaab islamarkaasina magacyadooda soo tirisay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga kenya fred matiyanki ayaa amar deg deg ah ku bixiyey in xayiraad la saaro akoonnada dad lala xiriiriyey inay maalgeliyaan xarakada al-shabaab dadka uu wasiirku amarka ku bixiyey in la xayiro akoonnadooda ayaa waxaa dhalasho ahaan ka soo jeedaan kenya iyada oo tiradoodu ay dhan tahay sagaal qofood sagaalkan qof ayaa ku eedaysan inay maalgeliyaan kooxda al-shabaab oo weeraro ka geysata gudaha dalka kenya islamarkaasina uu dagaal xooggan kala dhexeeyo dowladda kenya waxaan amrayaa in la xayiro lacagaha iyo hantida shakhsiyaadka iyo hay-adaha soo socdo ayuu qoraal uu soo saaray ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga kenya wuxuuna intaasi sii raaciyey argagixisnimadu ma lahan saxdin iskumana dhiibi doono gacmahooda madiyaanki ayaa ku doodaya in dariiqa keliya ee lagu dabri karo argagixisada ay tahay in burbur in la burburiyo shabakadaha u fududeeyo howlahooda kuwaasi oo qeyb ka yihiin kuwa ka geysta gacanta maaliyadeed ayuu yidhi haddaba sagaalka qofood uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah xaliimo cali waliid sayn shiikh baaru maxamed cali nusayba xaaji cabdimajiid xasan maxamed cali cabdi mukhtaar cali iyo mire ilmi k
Kenya ayaa weerar joogta ay kala kulanta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab xilli ay muddooyinkii dambe la fashiliyay weerarro qorshaysan oo laga fulin rabay gudaha dalkaasi Kenya. Arrintani ayaa ku soo aadaysa sanad kadib markii ay dowladda Kenya ay samaysay golayaal gaar ah oo loogu talagalay la dagaalanka xagjirnimada, wuxuuna howlgalkani qayb ka yahay hindisahaasi loogu talagalay in lagu joojiyo xagjirnimada iyo burburinta ilahooda dhaqaale ee Kenya. Si kastaba ha ahaatee, Kenya ayaa dagaal xoogkan ku wada ururka Al-Shabaab, isla markaasina qof kasta oo gacan ka geysta ama lacag u diraahi dhammaan soo wada qabanaya. Kulan xasaasi ah oo ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo Donald Yamamoto ayaa waxaa ka soo baxay qodobo xasaasi, isla markaasina lagu wada hadlay doorashada dalka iyo xaaladda dalka qasan ee iminka oo maray. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa dardaaran culus siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa maanta qaabilay safiirka dowladda Mareykanka u jooga gudaha dalka Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto iyaga oo ka wada hadlay arrimo xasaasi, isla markaasina xaaladda dalka ay marayso. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda galaguurka ah ee dalka uu marayo, isla markaasina dowladda federaalk Soomaaliya oo gabi ahaanba isku dhex yaacday iyo doorashadii oo afka nagu soo hayo. Sidoo kale waxaa kulanka inta uu socday lagu soo qaatay arrimaha doorashooyinka 2020-ka 2021-ka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka uu hogaamiyey Xasan Sheikh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka marka lasoo gaabin loo yaqaano UBD mudane Xasan Sheikh Maxamuud iyo safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto ayaa kulan goor dhow soo idlaaday, uga wada hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyagoo kulankoodii diiradda lagu saaray doorashada 2021-ka ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay xisbiga. Donald Yamamoto ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waday kulamo gooni gooni ah, isagoona shalay kulan gaar ahay la qaatay markii ay magaalada Muqdisho yimaadeen madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland Axmed Madobe iyo Saciid Cabdulaahi Dani. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan lagu jiro xilli xasaasi ah, isla markaasina laga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka oo nooceeda lagu go'aamiyey wejiga saddexaad ee shirka dhuusamo reeb saddex, kaas oo u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, isla markaasina Dani Axmed Madobe ay ka maqnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheikh Maxamuud iyo Donald Yamamoto ayaa waxa ay ka wada hadleen waxa ummadda Soomaaliya dan u ah, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay marnaba samayn karin waxa ay ayda doonayso, laakiin wax walba oo heshiis lagu yahay dalka ay ka dhacaan, isla markaasina doorashada xilligeeda lagu qabtaa. Dhinaca kale, safaaradda Mareykanka oo iyadana shaacisay arrimihii ay ka wada hadleen Dani Axmed Madobe iyo Xasan Sheikh Maxamuud, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay kulamadii uu safiirka Mareykanka Donald Yamamoto shalay la yeeshay madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland iyo kii maanta ee madaxweyne Xasan Sheikh, sida aan hadda warkayna ku sheegnay. Qoraalka safaaradda Mareykanka ayaa lagu sheegay in danjire Yamamoto uu Axmed Madobe iyo Saciid Dani kala hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii doosamo reeb saddex, loona hirgelin lahaa isla markaasina dalka loo midaysan yahay doorasho ay ka dhacdo. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxa ay shalay la kulantay ayaa lagu yiri qoraalka Axmed Madobe iyo Saciid Dani waxay ku kalsoon tahay in labada siyaasi ay filla Soomaaliya kala shaqayn doonaan dhammaystirka iyo fulinta heshiiskii doosamo reeb saddex. Soomaaliya waxay u baahan tahay heshiis iyo tanaasul, waxaa la joogaa xilligii ay hogaamiyeyaasha muujin lahaayeen xigmad, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda. Si kastaba ha ahaatee, ninka gaaban ee Donald Yamamoto ayaa waxa uu doonayaa gebi ahaanba siyaasadda inuu isku meel keeno, hase ahaatee rabooshaha madaxweyne farmaajo ayaa macquul ahayn maadaama uu Donald Yamamoto ogaaday in laga awood badan yahay filla Soomaaliya, isla markaasina mucaaradka ay ka awood badan yihiin. Dhinaca kale, Soomaaliya oo ka qayb gashay shir ay yeesheen wasiirada IGAD iyo hay'aha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa fogaan arag kaga qayb galay kulan heer wasiiro ah oo dalalka urur goboleedka IGAD oo looga hadlayay saameynta dhaqaale ee cudurka caabuqa 19 ku reebay dalalka IGAD. Wasiir Warfaa oo qoraal kooban bartiisa soo dhigay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in la dejiyo siyaasad ku aadan soo kabashada iyo abuurista fursado shaqo. Waxaan maanta ka qayb galay, ayuu yiri, kulan heer wasiiro ah oo dalalka urur goboleedka IGAD oo la xiriira saameynta caabuqa 19 ee muhaajiriinta Soomaaliya oo ay ku soo laabanayeen
kumanaan barakacayaal ahi ayuu dhaqaalo ahaan u saameeyey, waxaana waddamada xubnaha ka ah iigad la wadaagay sida ay noogu go'an tahay in aan si degdeg ah uga shaqayno siyaasadda ugu wanaagsan ee soo kabashada iyo abuurista barnaamijyo waara oo wax looga qabanayo bulshooyinka ay dhibaatadu saameeyeen, ayuu yidhi wasiir Warfa.